duqaymaha israiil ka geysatay lubnaan ayaa lagu dilay afartan qof agagaarka bariga magaalada balbik ee dooxada bika sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi israa-il iyo ururka xisbullah ee lubnaan ayaa duqeyn isweedaarsanaya muddo ka badan sanad intuu socday dagaalka khaza balse dagaalkaas ayaa sii kordhay tan iyo dabeaqadii bishii setembar iyadoo ciidamada israa'iil ay xoojiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan gobolka koonfurta iyo bariga lubnaan waxayna duulaan dhulka ay ku qaadeen tuulooyin xaadka saaran isra-iil ayaa si isdabajooga u duqeysay fariisimaha kooxda hezbolla ee lubnaan ee ya ku yaalla koonfurta magaalada caasimadda ee bayruud milatariga israil ayaa ku amray dadka deggan xaafadaha koonfureed inay isaga guuraan gobo dhowr ah arbacadii labo weerar oo duqeyma ayaa xigay sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi lubnaan xogayaha guud ee xisbullah naciim kaasim ayaa sheegay inaanu rumaysnayn intalaabo siyaasadeed ay soo afjari doonto colaadaha hadda socda waxa uu sheegay inay jiri karto wadda loo maro wadaxaajood dadban haddii isra'iil ay joojiso weerareeda gardarada ah dadaalada diblomaasiyadeed ee maraykanka ku doonayo in lagu hakiyo dagaalka u dhaxeeya isra'iil iyo xisbullah oo ay ku jiraan hindisa xabad joojin ah lixdan maalmood ah ayaa burburay todobaadkii hore sidaa ay sheegtay wasaaradda arimaha dibadda dalkaasi lubnaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka muddo ka badan bil ee u dhexeeya israiil iyo xisbullah ee lubnaan waxaa lagu dilay in ka badan adex kun oo ruux dadkaas intooda badan waxaa la dilay wixii ka dambeeyey bishii seteembar xalad cali guleed artian muqdishocg oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeed kaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blay store abka dahabalas